Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kula tu wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran jannaalkayga wariye indos waa walaalkiin wariye indos oo maanta idiin soo jeedinaya barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad iiga barateen inaan idiin soo jeediyo barnaamijkan wuxuu quseeyaa waa arrimaha bulshada ama socialka waxyaabaha inta badan ay dadku adiga kugu jeclaanayaan waxyaabaysa kugu jeclaanayn waxaan rabaa marka inaan aan ku soo gudbiyo toddoba shay oo dadku ay kugu nacayaan toddoba shay ama toddoba dabci ama toddoba axwaal haddii aad ku sugan tahay oo dadka ay kugu nacayaan ayaan rabaa inaan kula wadaago qodob qodob ayaan u kala qaadi doonaa haddii awoodda allah idmo waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan ku bilaabo waxay tahay turning out wax liraado oo ah yani in aadan adiga qofka aadan attention seen turning out markaan leenahay waa you don't want to give attention qof baa kula hadlaya matalan tusaale ahaan waa qodobka koowaad qof baa kula hadlaya hadal buu ku wadaa geesahaad fiirinaysaa yani ma siinaysid wax liraado attention waxyaabaha inta badan dadka ay ku nacaan qodobka ugu horeeya aan ku soo qaaday waa toddoba qodob ayaan soo qaatay dabcan waa laga yaabaa inaad wax ka badan taqaan fadlan hoos noogu reeb commentiga videogana like-ta saar waxba kaa dhibi mayso qiimana kuguma fadhido lana sii wadaag asxaabtaada fadlan haddii fikir kaleeta aad noo haysidna commentiga noogu reeb si aan kaaga wada faa'iidaysano aniga iyo dhammaan daawadayaasha channelka marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa wax lihado afka qala turning out maxay tahay yacni you need to listen and pay attention while talking to others macnaha qof aad la hadlaysaa ama aad la sheekaysanaysaa waxaa u baahan tahay inaad horta adiga qofkaasi aad dhegaysatid inaad attention siis inuu dareemo qofka inaa oo aad sheekada la socotid laakiin hadduu qof asoo kula hadlaayo ama hadal uu ku wado aad tiraahid uu ku taabto hebelow sheekan ku wadaaye xoogaa waxaa meeshaas ka dhalanayo in qofka ugu dambeyn uusan ku jeclaanin waxay ka mid tahay qodobada inta badan dadka ay kugu nacayaan haddii aad leedahay dabcan waxaan rajaynayaa waa qodobka ugu horeeya inaad wax ka bedeli doontid qodobka labaad toddobada qodob aan soo qaatay oon rabo inaan kuu sheego toddobada qodob ee dadku ay kugu nacayaan ama ay will dislike you ay kugu karaahsanayaan toddobada qodobka koowaad waa kaas qodobka labaad waa 24/7 questions maxay tahay 24 saacadood su'aalo iska socda su'aalo dee too many questions with the meaningless su'aalo fara badan oo aan wax micno ah ama ujeedo rasmi ah ku salaysanayn oo aad dadka weydiisto waayo maanta dhan haddii aad adiga un hadal wadiid oo aad su'aal wadiid oo aad su'aal wadiid finally waxaa dhacaysa in qofkii markuu ku arko dhahaye heblaayo su'aalo badne ama heblaayo war badne ayaa soo socda oo kaa carraya daawade haddaba haddii aad leedahay labada qodob aan soo sheegnay waxaad u baahan tahay you need amendment inaad tacdiil ku samaysa carabta waxay dhahaan tacdiil ama amendment inaad tacdiil ku samaysta aa u baahan tahay sababtoo ah 2013 baaritaan iyo tijaabo la sameeyey cilmi nafsiga bulshada ayaa waxaa lagu ogaaday waxa hadalka la wadaago ama la isweydaarsado waxa ugu weyn ama ugu wanaagsan oo qofka uu kugu jeclaan kara inay tahay haddaba haddii adiga aad ma taqaanaaye aadan dadka aadan siin waxa la yidhaahdo afka qalaad reciprocal yacni isweydaarsi hadal ama aada qofkii jaanis siin oo mar walba aad su'aal weydiinaysid waxaa dhacaya oo shuur ah in qofkii marka dambe uu ku karaahaysto islamarkaasina uu ku naco waxay ka mid tahay qodobada toddobadan qodob qodobka labaad qodobadu dadka ay kugu karaahsan doonaan baaritaankaasina waxaa lagu ogaaday 2013 la sameeyey tijaabo ay sameeyeen culimmada cilmi nafsiga waxaa lagu ogaaday yacni wadahadalka in la wadaago hadal ama la is
dhaafsadaa waxyaabaha ugu badan ee dadku ay kugu jeclaanayaan inay tahay. Fadlan maanta dhan su'aal ha iska wadin, isku day qofka aad la sheekaysanayso inaad jaanis siisid, xataa haddii aad dareemaysid inuu rabin inuu kula wadaago hadalka isbeesii si uu u hadlo. Laakiin haddii maanta dhan adiga blalala hadal aad wadid, waxaa dhacaysa in qofkii uu ku karaasado, markuu korkaa arkana luuqa kale uu ka sii baxo. qodobkeena saddexaad ayaan gelaynaa. Fadlan sidaad u aragtid qodobadan iyo waxa adi shaksiyan aad la kulantay, haddii runta haddii kaleta commentiga noogu reeb. qodobka saddexaad aan rabo inaan galo waxay tahay, intaana ka gudbin waxaa ka dhalanayo saddex waxyaabood oo keeni karta qofkaas inuu ku naco. Maxay tahay? Yacni haddii adiga qofkaas jaanis aad siisid oo aad yacni hadalka aad wadaagtaan oo yacni uu dhaco hadal wadaag, maxaa ka dhalanaya? Waxaan ka dhalanaya isku soo dhawaasho. Waxaa kaloo ka dhalanaya faham ama garasho, yacni qofka inaad siman tihiin uu garanayo ama uu yacni aad garanaysid, iyo sidoo kaleete qofkii ku raaxaysta hadalkaagii, because jaanis ayaa siisay. Marka in la wadaago hadalka waxaa ka dhalanaya saddexdaas qodob ayaa ka dhalanayso. Waa taasu waa qodobka labaad. qodobka saddexaad haddii aan u gudubno, uncomfortable secrets, yacni qof baa la kulantay, maybe inuu yahay qofkan markii kugu horreysay ee wada hadashaanba ama aad isbarataanba. Dadka qaar waxaad arkaysaa ama dabci u ah aad arkaysaa markuu soo fadhiisto, waa kulankiini ku horreysa ama kulankiini labaad ama kulankiini saddexaad, yacni waa isku cusubtiin stiil. qof hadda isbarateena tahay wuxuu bilaabayaa yacni in secretkiisa hoose, too much secret, yacni secretkiisa secretkaa kala joogo, yacni marka secret aan leenaha ama sir aan leenaha sirtaa kala jirta, sirtiisa hoose ee nolosha inuu bilaabo inuu kaaga sheekeeyo. taas ayada ahna inta badan dadku way kugu nacayaan. fadlan ilaa qof ka tegay ma ahane, don't disclose your deep secrets of your life. noloshaada hoose ha gelin oo ha soo bandhigin. avoid two personal secrets. personal yani life kaaga, noloshaada hoose shaqsiyadeed, inaad uga sheekaysid qof aad isku cusubtihiin isla markiiba ka fogo. waxay ka mid tahay waxyaabaha ay kugu nici doono qofka ama dadka asxaabta ama xiriirka aad leedahay ama friendskaaga ay kugu nici doonaan ayay ka mid tahay. qodobkaasina waa qodobka saddexaad. sidoo kaletana isla qodobka saddexaad ayuu la socdaay, yani mistakes in storytelling, yacni sheeka qabsanaysa sheekadii nuxur ama gundhig rasmi iyadoo lahayn sheeke kale ku boodaysa. keep your story short and sweet. mar walba isku day hadalkaaga hadal kooban oo macaan inuu ahaada isku day. waxaa la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla, hadal waxa ugu khayr badan midka yar ee wax ku tusinaya. dadka markaas hadalkaagu way qiimeynayaan wayna ku jeclaanayaan. ee ka fogow waa qodobka saddexaad oy dadka kugu nacayaan ama ay kugu karaasanayaan haddii aad aala aad ku dhaqantid. fadlan haddii aad ku dhaqantidna amendment ku sameeyo, iska bedel. haddii aad ku dhaqmin ama aad taqaanid qof ku dhaqmana, ka waani. wixii kale oo fikrad ah sidaan horeba idinkugu sheegay bilowga muuqaalka, fadlan commentiga noogu dhaaf, lana sii wadaag muuqaalka saaxiibadaada. aad baad umahadsantihiin. access stress waa qodobka shanaad. intaan u gudbin qodobka afraad aan asigana qaadaa dhigo. qodobka afraad waa maxay? waa surprising emotionally. waa maxay? yacni inaad qarisid waxa adiga dabcigaaga ah ama dareenkaaga ah aad qarisid. matalan qof aad rabtaa inaad qancisid, waxaad is leedahay qofkan dabcigaaga yuusan fahmin, yuusan ku dareemin waxaan inaad ka xanaaqdid, yuusan ku dareemin mataqaanaa inaad waxyaabahan uu ka shakeynaya ka kulleysid. no, actually express how you feel, sidaad dareemaysid tus qofka. tus your true color, colorkaaga rasmiga, wejigaaga rasmiga qofka tus. waayo markii aad waxba aadan sheegin oo aadan emotionkaaga aad qarisid, birinka maalinna qofkii uu haddana emotion kale uu kugu arko, waxay ka mid tahay waxyaabaha uu qofka uu kugu nacaayo ka mid tahay. marka waxba ha ka qarin dabcigaaga qofna, dabcigaaga qofna ha ka qarin. you are who you are, qofka adiga aad tahay ayaa tahay. isku bar marka dadka dabciga adiga aad leedahay isku bar. waa qodobka afraad. qodobka shanaad waa yani excess stress, stresskaaga ziyaadada. matalan adaa buuq kugu furan yahay ama arrinaa kugu furan, waa baxaysaa qof saaxiib ah u tegaysaa. you complain too much about your life.
وستريس كاجي اللي بدأ جسانا دعدي أنت كده عدي دكانات كده تقدر عدي نت كده عدي فاينلي محد عيسو هبل مركو إيه ما ده too much stress يا أخي ما أنت ده نبلوك شيء كنا ما أنت ده نوحانو كاجا شيء كنا نبكي سوك شيء كنا أيه يا إذا جبتي أنت كده عدي اللي عكت حقه إذا حير أنت إذا مرك stress كبدنا طبعا واجب توقف صاحبك او دبك اكل شيء كيسنيسد لكن انا ام توكن اباوت وحن كهليا غود هان وحيابها انت بدن ددكو اي كوغو نعيان وا تدب قدم اني سو قلاسي انت اديك كلتو ادنوهيسد اما ادغرين كرتينا فضلا نورب هوس نوغو ريب كومنتينغ نوغو ريب ان كافا ايديستو هنا لغا ود فايديستو ان مركا ستريس كا فضلا كيلا لصاحبك ادريس كا هو ايفر متقانا كونتاكت لليدا كو ايمانا كل شيء كسنا مر ولبينا استرس كا او شيكتيد كا الىله وهي كميت هي قودبدا ان شيغيو او قفكو او كوغو نعي ايي كميت هي ان قودبكا لحد او ان ربا انن كهادلو او ان موضوع ان مانت اوو تلا غلاي انن دكتور ولا ان كهادلاي وهي تاي هايدينج يور افكشن وا ما هي يعني يو غانا هايد يور افكشن دو نوت هايد يور افكشن معناها اديغا درينكاغا شخصيتك حقارين قفت نعبتي ها اقارني اي دونت لايك يو ما حاجهي وحاسي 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 بكو جعلي قفت جعشهي عربتا اما قفت يعني ايموشنلي يو لايك هيم اور يو لاف هيم وات ايفر وحبها قارني وحاد سومااليد وخي تيرادا وحاد قرستيد وي كو قورسدان وحبها قارني يو دايركتلي تيل ذا تروث برونت شيك وشك قفكاس وحا تيرادا وحاني وحان وا جعلهي وحاني وحان هادو قف شخصي ان اسيكس او جعشا الدنيا دنيا اي لايك يو لاف يو وات ايفر ذاتس ات مركا حقرنين وحبا حقرنين تيل ذا ترو ان تاسوح هاد قدبكي لحد هايدينج يور افكشن قدبك تدبات سيلف انتروجكشنز يعني هدح جلين ددك اديكا مثلا لو كل قفا هذا الوضع اما ضد هذا الوضع اتمت even you do not pay a time to listen and to know what is happening واحد عايب ما بوجد بقى اما ما بقى هذا فاهمين بقى لا بقى اري اما صدح اري اك فاهم انت واكو جرت فدحتاج انت ارنتاس ايدا هدا عاده كدغتيد dadku way isku ka sheegayaan marka dambana waxa lagu xil Soomaalidu waxay dhigay control wax saas dhaxyaal iyo Soomaalidu ma aad bay u mahmahay badan iyo xigmad badan mahmaha iyo xigmada lagu duldalisnaa marka waxa sameysa let people finish what they are saying dadka waxay dhahayaan ha dhameystaan hadalkoodu ha dhameystaan inta timaadid dhex gashid ha iska dhex gelin ama isla markaas mowduuc adiga aan ku ool ama adiga aan ku qoseynin ha ka hadlin todobadaas qodob aan ka soo hadlay waxay ka mid yihiin todoba qodob oo ay adigu saaxib hadii aad leedahay dadka ay kugu nacayaan fadlan ka waanto intaas ayaan ku soo gunaanudayaa barnaamijkayga maanta ma rabo inaan idinku dheereeyo asxaab far badan ayaa iga codsatay fiidiyowyada daqiiqadaha inaan soo koobo waana idinka qaatay waanidiina intaas ayaan ku soo gunaanudayaa intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmi doono saaxibada qiimaha badan حبيب ونكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيرتو ويستعمار كبيري بخشيشكي يا بابا